musharax Cabdullaahi Maxamed Gaaxnuugo oo taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa isla markaasina ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa kormeer indhayndhayna ku soo maray deegaanka hoos yimaada degmada Farweyne ee gobolka Maroodi Jeex halkaas oo ay ka socoto qaybinta kaarka codbixiyayaasha iyadoo ay deegaanadaasi ka jirta abaaro baahsan iyo sidoo kale biyo la'aan saameysay dadka deegaankaasi musharax Cabdullaahi Maxamed Gaaxnuugo oo ku sugan degmada Farweyne oo la hadlay telefishinka Star ayaa ka warbixiyay habsami oo socodka qaybinta kaarka codbixiyayaasha oo ka socota deegaankaasi waxaanu kormeer ku marinay deegaanka ka socoto diiwaangelintu Hargeysa ilaa Farweyne deegaanka ku goobtan joognaa waxa weeyaan Farweyne degmada Farweyne goobtan oo goobo badan oo diiwaangelintu ka socotay dib loogu soo celiyay oo goobtan la isku wada keenay ayaa dadkii xuduudka deganaa iyada oo xiga sheeyo aagyadan lagu soo ururiyay kuyugu aad buu dheer yahay shaqaduna si fiican bay u socotaa oo qurux badan oo habaysan bay u socotaa commissionkana iyo qolada shaqaalaha hawsha wadaana aad buu u mahadsan yihiin si fiican oo qurux badan oo u socotaa waxaanan inkastoo kuyuguna aad u dheer yahay goobaha saan soo sheegnay goobo fara badan oo la isku wada keenay tahay dad badan oo magaalooyin badan oo xagga kalinka shanaad Itoobiya laga soo guray iyo dadkii kale xuduudaha ku teedsanaa intuba ay ka buuxaan oo ay meeshu saadarka san sawirka baad ka arki doontaan ceeriyoona shaqadu si fiican uga socoto aad iyo aad baan komishanka uga bogaadinaynaa weyna maasiin ta kale dadkana waxaanu ku wacyigelinaa anagu ammaan ku buurinaynaa inay sidaa quruxda badan ay u qaadanayaan iyo qaabka qaabaysan ay kuyuga ugu jireen inay si fiican u qaataan tartiibtaana kuyugana ay si fiican isu nidaamiyaan dadka kale deegaanada ku hareereysan ee aan weli qaadana waxaan leenahay way fursadda haystaan way yartahay toddobaadii cishay imika laba durba laba cishay tagay ee shan cishay haray shanta cishay inay ku diyaar garoobaan oo ay kaarka ku qaataan kaarka qaadashadiisu waa waxay adag tahay siduu soo noqdaa mar labaad marka imika chance tahay chance-ka inay ku qaataan oo ay inta imika kaarsan ay ku diyaar garoobaan ay ku dhameystirtaan mana horta ku buurina qaar ka mid ah dadka deegaankaasi oo la hadlay telefishinka Star ayaa sheegay in si nabadgelyo ah ay ku socoto qaybinta kaarka codbixinta waxaana ay carabka ku adkeeyeen abaaro baahsan oo ka jira deegaanada hoos yimaada degmada Farweyne doorashada sida uu socoto way fiican tahay alxamdulillaah rabbil caalamiin waana nabadgelyo taa kadib dadku wuu farabadan yahay dad farabadan baa isu yimid meel kastaba uu isaga yimid dhowr meelood baa la isku soo raray sidaa laa jilgeed waa howl badan tahay meeshu dadkuna kuleyl iyo waqtigu ku jira iyo haddii aan la ydhaa biyo la'aan isagoo baabuur soo raacay meel taraaga ka yimid aan markaa taa sidaa laa jilgeed baan dadku u karay kuyuga oo dheer marka haddii aan meelo kale loo geyn karayn macnaha in loo sameeyo dhowr kuyuyo iskarabsadaa ayuu dadku ku fiican yahay dabadeed waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh waqti kulul baanu ku jirnaa gaari gaari saar ah biyo la laayahay wax kasta la laayahay marka nin walibana wuxuu jecel yahay inuu doorashadiisa galo oo soo saaro dadkiisa uu helay waxaanu codsanaynaa in la ballaariyo si dhaqso badan loogu dadaalo si loogu baahiyo goobadaha oo nuqulyo kuyuga laga dhigina dhowr kuyuga looga dhigo dhowr kuyuga laga dhigo haddii ay noo suura geliso waxaan leenahay dadku wadabariis sayla dee intuba oo dalkeenni waana fogta halkan meo gaaligan saaka soo fuloon imika fursanay kulankay hadii aanu helo xalweyn maxaa loo dhaweeyo qaar ragga haloo dhaweeyo leen oo kuy sayla sayla aanu kaga ridna anagu qaar baa wadabariis ka riday haddii haddoo dowladdu ay ka qaan weydo halkan dadweynihiina waxaa hanuunsan yahay waxa loo leeyahay halkan kuyuga aad iyo aad loo kordhiyo aad iyo aadna loogu dadaalo xariirka oo saar telefishinka Star.